waxaa maanta degmada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacday munaasabad weyn oo lagu taageerayo Suldaanka guud ee degeli marfilahna Suldaanka Beelaha Tuni ee deegaanada Gulween iyo Goween, Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, Suldaan Muunye. Kulanka taageerada ayaa ka soo qayb galay dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan iyo maamulka degmada. Suldaanka ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo munaasabada ka hadlay ku ammaaneen waxqabadka iyo howlaha horumarinta leh uu ka wado deegaanada gobollada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale guud ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida uu uga shaqeynayo dowladnimada iyo dowrka uu ka qaadanayo nabadeynta iyo isu keenida beelaha deegaanada Shabeellaha Hoose, iyo sidoo kale sida uu uga shaqeynayo arrimaha bulshada iyo sida dhow uu la shaqeynayo maamulada degmooyinka iyo deegaanada. Sultan Haji Haydar, Sultan Suufi, Sultan Maye inuu yahay hogaamiyaha dhaqanka ee beelda deegaanka Barawe ku nool ay aqoonsan tahay. Sidoo kale waxaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya u soo jeedinaynaa maadaama ay tahay caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmadan ay u baahan tahay in laga shaqeeyo horumarkeeda, in sidoo kale laga hortago qof kasta ee dana gaara leh ee doonaya inuu si hor keeno bulshada ku dhaqo degmada Barawe. Dhinacyada ku nool degmada Barawe bulshadeeda kala duwan in maanta ay yihiin bulsho isku fikir ah, isku afkaar ah, isku dhaqan ah, dhammaana u diyaar ah inay ka shaqeeyaan horumarka degmada Barawe. Waxaan leeyahay tilmaan hadalka Suldaan Xaydar, Suldaan Maye, Suldaan Suufi waa suldaanka guud ee saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, digri iyo madaxda tabaqaysaya Suldaan Maye. Sida hadda ugu tashay la horeya loo soo sheegay, wuxuu soo xaday dowladda federaalka boqol sagaal shan tooda ee ku jira, wuxuu soo xaday Ashraf Xasan Sheekh Cali wuxuu leeyahay israac dhaqanka. Waxaa hogaamiya suldaanka guud ee gobolada Goobe doonanaysa suldaanka ka ah Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, Suldaan Maye. Suldaanka oo taariikh dheer leh, soo hoggaan badan leh, suldaankeena waxqabadka badan oo ballaaran ah uu noo sameeyey horumarka degmada, isku xidhka dowladda iyo dadweynaha aad iyo aad buu ugu mahadsanyahay. Insha allah suldaanka dhammaantinta joogto waxay u diraysaa baab oo ah salaad, maadaama uu yahay suldaanka guud ee gobolada Goobe doonanaysa hoggaanka ku dhaqan. Aad iyo aad dadaalkiisa meesha uu hadda joogay iyo meesha uu soo mariba aad buu ugu mahadsanyahay. Musharax u yahay suldaankana waa la qaanaa qof idan cidan musharax suldaan u yahay ma dhaha inuu suldaan xeer la tartamo hata gabaarihii dadka joogay ayaa hatama Barawe shibiyaa la gelay. Suldaan soo galay waa iminkaasi waxaa la ii sheegayaa ummadda deegaanka reer Barawe
Thank you.